Oye, solo va a dar. Solo va a dar. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أديات بعد الإسلامية. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ بالناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. واي سوري هذا فلانقين دور قطبا كانت دون عدل هذا عاوة سوري هذا دبانتين مقال كنا ملف قرسية سيقيوية لايكنا صارف مقال كنا أديات بما سنتي واي horta waxaan ka hadli doonaa ila saddex qodob baan ka hadli doonaa insha Allah. qodobka koobaad saa qoraalka ku arkaysaan waxaan ka hadli doonaa dad meelaha ku soo qoraya maxabiis ay qabsatay ay qabtay maxabiista ay qabteen khatuno state of somalia in la leeyahay waa la jirdilay waa la dilay sawirro beena oo feegana la soo agdhigayo kayara waliba ilka case aan maleynayo inuu yahay ilka case iyo dad badan oo magaran saayay sawiradooda la soo qaadanayo leeyahay waxa jir dilay khaatuma ayaa jir dishay warkaas dadku malaha waxa weeye iska may hubsan warka ilaahay subxaana wa taala wuxuu leeyahay idha jaakum faasiqun binaba'in fatabayyanu ayusasu ilaahay qaraawinka qaar baa waxa sheegayaan fatasabatu إذا جاءكم فاسق بالنبأ فتبينوا ورك الذين كانوا إسكهوبيا ورك الذين كانوا إسكهوبيا وإلهي سبحانه وتعالى لي ورك النوع عاصى يفيدوا إذا الله ما يرسل إيوه يوال لا تشرد لي حين يا الله قتري وهيك يا كارك يا ريس وهو الله بين أي ملية كصفا في أن أنا قال كرم فردية أو مجران ساي ذات كرم توشيعية مو قال كرم لسيود قد بيشار غريا سيود قد بيشار رنت كارسية ذاك wiilkaas wiil yar oo tiktoker ah oo magaran saayay maxabuus oo la qabtay khaatuma state waxaana ku falimayso inay disho iyo inay jirdishana waxba ka helimayso waa looyin ciday jirdishana ma jirtaba haddii ay wax jirdilayso wax dilayso raggii madaafiicda magaalada ku soo hoggaaminayay hadda hadalka u fiirsada raggii hadal magaran saa madaafiicda magaalada ku soo hoggaaminayay ee masaajidada duqeynayay waxay ogaayeen aan waxayna ognahay Israa'iilayay nimankaasay dil lahayn nimankaas Faysal Cabdi Bootaan macuusna uma xireen shaar cad garan cadna uma xireen hadday wax dilayaan raggaasay magaran saayay ka xaj qaadan lahayn laakiin inay yaro TikTok jooga oo macaabo lahayn muxuu sheegayaa wiilka yaro TikTok jooga ee miskiinki waxa laga dili qofka dilaya takreeb muxuu ka helayaa sumcadda lagu helayaa laga heli maayo sharaf miyaa lagu helayaa waa maya hadaba warkan iska ilaaliya warkan waxa faafinaya heego waxay rabtaa inay dadka ku kiciso mar magacay saaq mar magaran saayay caruur baa la jirdilaya mar magaran saayay dad bay dumar baa la laayay reer baa toddoba qof baa la dilay wararka noocaasa waida jaakum faasiqun binabayn fatabayyanu ilaahi subxaana wa tacaala iska hubiya buurka lee qof la jirdilay annagaa ka warhayna annagaa la hadalay maxaabiista si sharaf laa loo hayaa si karaama laa loo hayaa wadarkiiseen in soo ay fiidiyada lasoo duubay gabadha caaliya fiidiyogeedu meesha ku jira wadarkiis ee maxaabiista ay wareysan soo qolama tirir hebel soo dhawow cunto la siinayo dharka laga bedelayo la daweynayo marka taasay heego ka xaraxsantay heego iyo dadka munaafiqiinta dadka isku dira ee dadka qaab qabiil u kiciya waxay rabaan wanaaga ay nimankaasu sameeyeen maxaabiista qaabka ay ula dhaqmeen iyaga maxaabiista dila kuwan heego iyaga maxaabiista dila dadka magaran saa jarjara wax walba sameeya laakiin nimankaasi si wanaagsan bay ula dhaqmeen maxaabiista waana la arkaya waana la arkaya si gobanimo leh ayay ula dhaqmeen kuwii duqeynaya waaweynaa odayaashaha ayaanay taabanba waxbaanay ku dhufanba soo maad garan marka warka noocana ilmo yar baa la dilay waa kan wiilka lagu soo agsawaray magaran saa wiilka yar ilka case wiilka lagu soo agsawaray waxaa la dhacay magaraasa gaara la dhacay waa wiil jooga garoowe weeyaan way suur eeg eegiin laakiin wax sawirada isla doon doonaya dadkan waa munaafiqiin waana shayaadin weyn ilaahiyna ma yaqaanaan badankoodu
قيب تقانا ويش أسأل لكن بدن كودو إلهي رسول تورا كبقي معيان وفيق نيوسة أي ربان إلي دكو كعيان وحكا لما ربان إن داد كان ميلاها كلو تشوغا أما مقران ساية دي كسو تشيدا بيلاهاس إنا يدلا دباتيو ولا يدعضو أنا قبل داد بالا نقد دلي محابيس تيد بالا للاي وريد كان محابيس تلايا وهبين والبرنيو بركت كوريدا وسيينو قمين نماء ودقما لمنك خاتمو يقرادة وكور هينا عدا يدلين يقف يشير دلين ما جرتو وركاسون واح كتلا ما جران هيغي انت الميديا تشوغو وحيدين سورتك قليا ما جران عدا كعينيس انا ما جرتو إساق يو شكرا سنا بري هران ميل دقنا ذا إساق نما يو طلا يو عيدا هلا صورو ريو عيدا هلا صورو ريو ما جرتو سو ما تقرن عيدا هلا صورو ريو يمرع إساق لو صورو ريو يانا ما بجر سبع وايو خيرها قربا كرسو يعدين دوديدة كرسو يعدين مقران ساي مراقا كويا كرسو يعدين باي الله هدل الفادينية ساوي حليدين كالي نوت دقال لما حدنا كالي نوت دقال لما داتكو ما عقل يوم ما يستوبر با دكو داتكو ما يستوبرين با وريا نوح باستو اهلو النار اهلو النار نبات اديك موسى بيحي يوضيان منافق يسرابان لغو شاقي لالي يرتين تايد دبكو شوان مقران ساي ميل كرسو يعين وبختيقو دي هاد كيو وحول بكر نرقين ayaha dareemka wax la leeyahay aqalkooda ee magaran saayay kaalaya in dhalinyaro loo baahay ciidan suqorto dalka la difaacaya wanaankani dhalinyarta waxaanu sheegayaa caadafada iska ilaaliya nimankan markii horena ku yimid meesha joogay iyaga shirqoolay iyaga reerodi imanka muuse reerkiisa hal qof kaga mu dhuman hal qof kaga dhintay ee magaran saayay goob cadaa maraaj ma jiro somalgan hal gaarina laga ma qabsan reerkiis waa kala soo baxay dadkiis waa kala soo baxay reerihi kale waxa uu rabaa inuu dab saa ugu guro dab saas ugu gara meesha waxa ku dhamaaday niman garxajsa iyo qolo araba iyo magaran saayay kuwa iyaga aadka loo isticmaalo ee habar jecel ayaa iyagana aad loo isticmaalay kuwi baan arkayaa kuwi habar jecel la isticmaalay meeshaana lagu leeyay baan markayaa kolba waraaq soo qoriyo leh garxajsa oo buurta kasoo dega ordo meedkiina yaala dhoodida soo qaata kasoo yaacday annaga waraaq noo soo qorinay wax runta idin sheegaa weydiinay ordo meedkiina soo qaata meedkiina soo qaata war dadkan horta runta isma sheegaan miya waraaq baad ka soo qoreysa maxaa taa adigu marka adoon yaa adoon ku dhaleel haysta ordo meedkaaga ka soo qaada dhoodida iyo maraagu saa u tuulay ordo meedkiina doonta annaga waraaq yiro annoo soo xaraariqinay oo lagu soo dhiibay waraaq baa lagu soo dhiibay muusa waraaq ku soo qoray heerkaas uu ku yiri saas saas dhaha meedku miya waxaan niyo waxaan waliba kuwa waxa wada waxa waa qolada maxamed bakur la dhaabay uu yeyay maray musaab bakur ku kuma jiray sala sheegi waay musaab bakur ka aqal suldaankooda xataa waxa moogaa qolada la dhaado maxamed bakuro kursi uu aalatay oo inay kaahin iyo wax reerkaasa ayaa waxaan wadaa bay leeyin nimankii musaab bakur ayaa ordo soo qaata dadkiina la laayay ka soo kaxaysta meeshaas dhaawiciina soo gurta meelahaas kalbashan laga qabanaya maanta u dambaysay la qabay ada waraaq badi soo qoreysa waraaq ayadi soo qoreysa miyad waalantay halanta majnuun miyad waalantay am yuqanni aadam misaadan baa lagaysay bal waalidaad ugu eega soomaali waraaq buu ku soo qoraya garxaajis waxaan leeyahay shan cishaha kaga soo degan buurta waxaan leeyahay barnaamij la gudbi waxaan leeyahay een magta 120 hab bixiyaan ninkii dhakada lagaysay nin isagii wad dayacan waxa la yiri midgaantu inkastoo kalmadda ay isticmaalo ma rabee intay gudaha guda kala asleysay gudaha qurma war adigii baad dulmana ah miskiina aniga waraaqada isoo qoreysana afkaan iska marinaya waxna ka dhageysan maayo waraaqadaana qaadan maayo adiga dulmana ay orodo isbadaadi baan ku leeyahay isbadaadi wadiga meel walba sa aadku ka dhargey way nimankaas dadka missionka ku dilaya ee calan astaa ee filinka ciyaarayaan kolba aagaga intay ciidanka uga baxaan lagu leeynaa meeshaas dadka la leeynaa waxaan u sheegayaa adeer meesha markii horena mission baa idku laayay muusa waxa ugu talagalay inay kaahin dhigiinayaan waxa la rabaa ragga waxay rabaan inay kursigan si joogan waxa dhimanaya iyo waxa la qabsanaya iyo dan kaba laha iyo qaran iyo waxa dan kaba laha soo wad garan qof oo qaran iyo dagaal to dambaha gelin dagaal inta aan kugu filaado dagaal inta aan kugu filaado gurigaaga fadhiiso deegaankaaga qabo waxaan anagu la jahadeynaa la dagaalamaynaa magaalada ka saaray aru waxan dulbaanta waxan leeyahay dulbaanta meel ay fariisteen dunku ariga muusa iska baraacinaya hargeysana ugu tagaya xabadna futada ka gelinay soomaagaran shaqadiina waa qabsateen dulbaanta
dadka oo lagu ruunay waxaan sheegayaa ciidamada dhalinyarta la qaldayo ee la beer la xawsanayo qaran baa lagu soo dilay ruux qaran la dhaay meeshan ka jiraa adeer ma jiray yaan magaran saay dhoodiga lagaaga soo qararin qaar hada laga soo qararay la raadinayay idima raadin karnay adeer la cid raadin karta ma jirto ku hore la leeyay meel la yimaa galan ma fahant marka ku hore la raadinayay een deegaankaaga tagoo reerkaaga waxaad u qaban karto oo qabo wax qaran la yiraahdo ma jirto wadankan collapse state wadanka uu burburay wadanki waa burburay wadan meesha kama jiro Soomaaliland wax la raayo jiraa ma jiraan ya state ki waa collapse buu noqday collapse waa burburay on the scratch zero buu maray zero ma fahant dawladuna way burburaan wada waa wax de caalamka ka jira dawladdu way burburtaa marka aamina meeshan inta harsana annaga waxaan leeyahay mujaahidkeena oo fureen waxaan leeyahay buurta ka soo deg isdaba raaci waxaan intan hadhay qabso si toos ah u qabso madaxtooyada odayaashan waraaqaha soo qoray xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka horta odayaashaas xisbiyada mucaaradka inaan wax ilaamo rabo laakiin waa niman aad u jilacsan waa niman u haysta in kursiga ciyaar ciyaar lagu koray waa niman u haysta kursiga in ciyaar ciyaar iyo si fudud lagu koray u haysta kursiga ka sheekeynaya wannimaan waxba ogeyn aad buu jilacsii muusan wakaad kaaday Soomaal garan nimankan calaam astaana farsamadooda iyo iskoohintooda iyo kaalay nala difaaca wadanka waa nimanka qaladka intaa leeg galay ee magaran saa ciidankii jabiyay ee waxna la qabtay gaadiidkii la qabtay wax walba la sameeyay ee wadankii u baabiyay ayaa hadana garab taageen midna wuxuu leeyahay total xiranahay total ayuu xirantay mid kale qaranka waa la garab istaaga qaranku maanta saa waxay soo wada qorayaan ha qaranka la garab istaago hooyada qaranku waa hooyada qaranku waa isbaan kuwa niyo ay dhashatin mid baan idin sheegay inaan saa wacay tamo waxa iga xanaajinaya wax kale maaha oday xun dulliya oo jilacsan oo u haysta meesha ciyaar ciyaar lagu korayo oo kursi uu ka sheekeynayo waxaan garayn markaad aragto yaa halku heerku taagay maskaxdiisu waa xanaaqaysa ma fahant yaa halku taagay markaad aragto yaa dadka waxa lagu sheekeynayo saa qaar baa waxay leeyihiin sax sax ku socod ku socod muuse jabhadan horta muuse isaga maanta hadii oo fureen uu israado horta ma fureen lama soo dejin karo haduu isle haduu magaranaysa ku guuleysto maca ifan ba wax dhacaya maaha laakiin probability haday magaranaysa ay saadaalino jabhadan boo asaas meesha ma jirto Soomaal garan haduu jabhadan oo fur tii caarana wala soo dejiyay tanna hadii la soo dejiyo qof dambo baxaya ma jiro anu maca kuma talinayo inuu qof dambe jabhad noqdo kuma talinayo ee muuse naaga u noqdo goograda xidho sacabka u tuma sacabka u tuma Soomaal garan saasi noqonaysa laakiin jabhadani jabhad soo dejisma waayo waxaan ogahay muuse wuxuu rabaa inuu markana fashiliyo jabhada raggan soo dejiyo hadhowna laayo ciidanka qaranka kaag dagaalama baan maqlayaa ciidanka qaranka kaag dagaalama oo magaranaysa dagaalka gala niman la laayo la rabaa waxaad u haysataa oo fureen nin bilaa aqliyad u haysataa oo ku raacaya ee oo ku raacayd muuse dhabarka idinka ka toogta dadka dhabarka iyaga dadka ka toogta iyaga mission ku diyaa dadka ana rudidii sheegay ma garad waxa weeye iyaga wax miishima nin walba mission bay ku dilaan een waxa meesha ragga la wada miishamay ee la wada qaqabtay iyaga dilay iyaga dhabarka ka toogtay iyagaana maanta wali hadana ku sigo soo fadhiya nimanka xilka laga qaaday ahayd in waxan magaranaysa maxkamad la saaray ahayd ciidankii dhamaaba asaa loo galay la dhibaatay mission bay ku sameeyeen haddana ilaa hadda waxa weeye kuraasta bay fadhiyaan oo waxay leeyihiin hala wali kursiga la nagu sii hayo anuu markaa waxaan la yaabay iyagu deetoodu waa bay cadahayn nimanka kursiga ku sii haynaya ee ka shaqeynaya suu muuse handaraab muuse hoole meesha u sii joogi lahaa nimankaas ka daran waayo waxay ka shaqeynayaan inuu muuse hoole meesha sii joogo oo magaran saahay een meesha sii fadhiyo waxaan la yaabanahay bareerkan iyagu meeshan ku dhamaaday ee meedkoodii yaalo dhoodiga maraaga go'c cad yaalo ee inta waraaq la soo saaraan ku sheekeynaya waxaan leenahay een inamada ee buurta ka soo degan qoryahana soo dhiibaan hubkana soo dhiibaan oo qoryaha maada u yibi buurta maada saartay adigu reerkaaga orodo u tali reerkaaga masaakiinta ee muuse biixi kolba faranta ku leenayo ee hadana intii kala ururinayo uu leeyahay kaalaya dagaal labaad dangelayna ku aw taliya hadaa wax u taliysa hadaa aqal leedin hadaa aqal leedin ku aw taliya waxa waraaq kalba muuse idin soo qoray een anaga ha nolo imanna waraaq muuse uu soo qoray totally waxaan aqbalaynaa ma jirto iyo odayga salaam la leeyin
وحوي إن واركي سانو إن لمن كاس رنتي يجود ذا يو حلقة شكلنا يا وحي نجي نخصي معها إنكم مشغولنا معها جبهة جعلبه وجبهة قرى دتكم مقران ساي كحساب طميان محلية جبهة إن مقران ساي كسر دقة بورتا سمية مقران ساي هول قلا سمية ملبة ضم ويرة نكام موسى إلا أنت عصوق من إنسان أما وتبوتو رب حصني وين عقت عقت الله صارع عقت عقت وين الله صارع وحوك شركين يا عيدا بلا ورورنا يا دربان تأديب لو ويرري فحصل مغري عيدا كان لو ورورنا يا يوحن ولا سولي فيها لما كي كسكاسو صارع قط عدة هوب كي كوب هوب كي كوب ناكا قصري كسيري ذي هذا هو اللي فيس كتير فيس بك كتير أجب أكو حنا أجب مراجع جوت قط عدة كتير مركا لا هل لغو نقضى مانتا معناه هو ايو حال لغو وحا كون نقونا ينا دبكو مالا ساري وكل مالين ماشاس وحا قول لغا قاري يمجرو وايو عيدا مدايسان يرهير مدايسان يداد معاي مقران ساي عالوشو دو اسكو صافي تايو ماشا مكامات دا غالما يان سو ما تقرم نو البا نمبو سكا يلان لي نو البا وحو سكا يلان لي نكا كاك دا غالما ينو دبر كتوكت وانا سيني كود عدي مالي تلو عيدا كا دبر كلغو دو توكتي مقران ساي markii damaanad laga soo yaacay oo la arkay gowaadhidii laga kaxaystay banaanka laga yimid meesha lagu leey marka waxa ay sheegay wax saaq la yiraahdo ma jiro lagu saaq ma nihin waxa weeye dhalinyarada waxaan sheegaya adey real waxaan ma garan saayaa isku beer la xusanin nimankii waxa soo dhan sameeyay baa imika maanta leh in madaxweena wadanka ka sii ah markay wadamadu collapsed state markay dhacaan ninka madaxweynaha iyo ninka jiranka waxa soo dhan meesha waa xilka laga qaada sababta khasaaraha keentay waxa la leega dambiyada loo qabsada maxkamada la saara ma waxaad aragtay meel ninkii dambiilaha waxan sameeyay oo hadana dadkii ururinay u leeyahay kaaliye mar labaad hadana dagaal la gala waa macnaheedu waxa weey kaaliye mar labaad halay soo laayay ay magaran say raac hadhow markuu meesha ku geeyayna qaab qabiil durbaan qabiil ku tumana waxa weey uu kaaso uu kaaso ordaya uu kaaso ordaya isaga gowdhidiisa waa la baxay reerkaasi هل قف كم هل قف كل نتي مع مشرو أو كذا نتي هل جاري لقى كم قبسان ملا هل نبى لقى قبته يو لها مكاهيل بان شو مالكرم واحد ماشى كل نتي ولا جرنا يا واحد ماشى كل نتي خسارة وقبل نسوق جاري دوار ودوكتي وقرنا سام وعوي أنت للريكورد جري حسابت الله هيو وكبر هاي سام ما قرتين بقى واحد شو جي يا إن من كاس حسبية وحلي هاي هذا رفيل لانتي ميس كلام نقطة لما كان على نعس على نعس تاع المرافقين تاع قف مرافقة وجبهة ذا أيوم الله ليكره ولا وحنا مسنا وحاصرنا وحاص وحيكوي يا رب بورت هلا وصل دقة ولي عيد كلك بقى ما ينكر وفرن بك بقى يعني أنا وفرت وذا قرنا إياه وجبي وذا بام بكل فنا إياه سو سب الله دعية ووين ما هو حلي وذا يا شاو راقد سوق راي وراقد سوق هذا نما خصيصان نجا وحاصوق رتينا وحلو قلنا قمي مشرتو ordo in dadkiin la laayay soo urursada ordo reeriina u taliya ee reerkaas aan la hadlayaa magaran saay laga soo abaabulay muusa soo abaabulay waraaqdana muusa soo qoray waraaqda waxa la qaysaa in reeraha qaar command ba la siiray amar waxa lagu amraya saay saayna sameeyaan waxa lagu amraya waafki muusa weey waraaqdaasi waxa la leeyahay waa command waxa weeye waa amar waxa la amraya in saay saa sameeyaan shambri waani kiso dagan meesha waani magbixiyaan nimankii buurta lagu soo weeraray ee iyaga la soo weeraray ee hubka loo soo qaatay miya mag guliba nimankan wax soo weeraray hubaysitay soma nimanka meesha lagu laayay ma meel hargeysa meel lagu laayay ma burca lagu laayay waa meel nimanka buurta lagu weeyd buurta wala soo weeraray hubaysitay soma gar sharciga islaamka la yajuus min adin sharciga shariicada islaamka qofku haduu ku soo weeraro oo hubku soo qaato oo disho waxa weeye magaraas wax maga ma laha qofkaas soma garan waliba aduu hadaa disho ma adiga hadii lagu dilana waxa tahay shiid waa adiga hadaa lagu soo weeraro marka jehadu dafci aan waraaqdan horta wax aqoon ay ku dhisantay ma jirto qof baa soo qoray muuse biix baa soo qoray cawaanka cawaanku dharay yaa farta oday reer miiga baa soo qoray waxa weeye nimankii buurta lagu soo weeraray ee hubka loo soo qaatay markii wax iska celiyeen ay de nimankii ilaan xabad baa meesha iyaguna xabad bay ku rideeyay iyaguna wal isku rideeyay la laayay magti bixiya meel ay sharci kaga qoran tahay meel ay sharci islaamka
كغا قران تحي قفك ايانا هاي كيري مسلا داس ولكن حالة تيدين شيء قفك صوير راي او ادي شيء واد دالم جهاد الدفع الدين توي وقش اردو كتب تبارا باب الجهاد واحد كيري كرتا رياض وصالحين كتابك صفحة بقول لي يلا بعيني تبع فريا كتاب الجهاد باب الجهاد باب الجهاد كبلاغة شروط ده قفك صوير راي قفك ادي شو كان حريص على قتل اخيه نبي صلى الله عليه وسلم نكا وحشاغيا انو كنت دالاي انو ولاالك ديرو وا لا غو ري نارتو ساكو غلي marka waxa weeye diiniyana ma banana qofkii raba in masalada la garan niqaasho ana kala niqaashaya yaani magaran saay masailka ku soo aroray qofka ku soo weerara inaad umma kugu lahayn waliba hadii aad igu dilaa tahay qof magaran saay lo janna oo shahiida qofka masaladaas wax ka duwan haya haye maado haatu burhanakum in kuntum sadiqin دين مركي نغطة ودين ونوغه مر دين تمالا لك كما قرنا قف صوي الرأي او اد مقران ساسكي عليسي مقسي كما قرنا يا بساس تساس ما بساس تساس ما من قتل مؤمنا متعمدا قفك هدون مقران ساي قفك اد كسو ديشو مقبال بحنا يا لكن قف مقران ساي عمدا كو صوي الرأي او اهداد ديشو وحمقا كوملا واسيدو قفكي توقي كو صوي دعي اما قفكي دالم كو صوي دعي وين مركا شرع على الإسلام كركم قرنا قفكم صور ره إن هذا مكسيسو شرع على الإسلام كركم قرنا قفكم صور ره إن هذا صحته وهذا مجرد ساي النبي بعثه كده يسو مجرد ساكم قرنا حتى شروعنا عادية مركز اللغة اللي جوه رميو شرع عادية اللغة اللي جوه رميو نمفو شرع يقول حليه هاي حليه قفكم هذوك صور أو مديسيته أدوكنا مدي داس أو كلوين سيته قفكو بمركو كصوير رو كوبكو سيتو كلوان دو استعمال شبالي قفكو دو مديكو كصوير رو حباتها كله فن واحد كله فن يسا مدي داسو كلي هدو حبات كو قاتنا وحبات هدو واح كلي كسو كهو سيو كو قاتنا وحا كهو سيو كو قاتو مدو قاتنا لكن مقران ساي وحي نقون يسا هدي قفكو وانتو مديكو سو قاتنا حبات كله فتو مركا ديا خالدان وين هوبكو استعماليو كيسو كلا استعمال لماكن قرية ستين سبني ستين بورتا قعن لاح ونماكا سدقين بي صوير رين لماكا ينو اسكع بيين واسكع ليين وحاو يدى واساسي كل انتين وحماقو يليين ما جوت شرع على الاسلام كان ميل اي كيو قرانتا هاي مقبي ليين بالوداد كان يا صوف ريستو يا منافقي وحاو كبير وين كبير وين اي رانوك منهين داد مقران ساي داد كبير نوقوي مقسينين منهين عيد مقبحيني سالة ما جوتو dadka idin marhabayn ee leh ee qaranka leeyagaya ee doorashay waxa ka sheekeynay waxan leey horta nimankan maca doorashada u sharaxan ana waxan la yaabanahay goorta waa niman jiraasan sida imika lagu talinayo ee odayaasha reer miyiga ugu talinaya ayaa wallahi barina lagu talinaya nin oday reer miyiga suudaan sheeganayo badawi u talinayo waraaq u soo qoray bari haddu maca madaxweyne noqdo saasa lagu talinayo sunu niman loo talinayo jiraasan weey ard أضيع شو حلي أرضه ماشي أكتر ما عندهم كنقطة مساكين مساكين اللي يبعتين وحلي وحقبنا سنة ما شفت وين فهوي موسى أنت دنتي سو أي مقرن ساي دنتي سو أنت ليه هاي أيوم بو مقرن ساي دهوس جوجا مركو دنتي سو كنا ما يستنا وسيدا كنا بكو يدن توري سيدا كنا بكا أيدن توري لكن ما تعد وحوي واجل عسي هايو ما أنت يدكو يدي بهاي وحلي وح تناسلو صمين لا نكاس ما شفتو hadaan waxaas jabkaas u dhici lahayn hadaan ciidanka la jabin lahayn maanta sidii afka u taagila laakiin maanta waqtiga waayaha uu run sheegay dantiisa ana ku jirtay inuu maanta idu hoos fariisto idu hoos fariiste hadaan moodisaan oo wanaag iyo waxa idu hoos fariisanayo oday tanaasulo yihiin mu tanaasulin way kursiga ciyaarayaan lagu ma helo kursiga dagaal badan baa ka sukeeya halgan badan baa kursiga ka sukeeya kursi meel yaalo oo salaaxad ku fariisanaysan حاشا مجرو مجرو وي مرقا وحالي خيران قاربات بودا ولي قود بيني دوار ديل فهايانو دقال والبا انتي قرام بي مركا دمانا كبحان مرنا ويكوسو ايان حتى ندقال كبه كبحيان ورطا عدن بويس اميني سام مجرتو والا كراتشن دونا غير والبر هير كيسو فولي دونا والا كراتشن دونا عدن سار ساراني سام مجرتو نكي دقال كبحيانا اسا يوتا الله دقال كاوا وضينا كي كبحانا اسا يوتا الله وحو يانو هرقيسا كبلابينا marka waxaan idin sheegay barnaamijka soo gabagabeynay adan real dhalinyarta waxaan sheegayaa yaan leedahay bari la hawsanin yaan meel leedahay geynin yaan lagu oranin kaalay dagaal laba isaaq baatay waxaas waxba kama jiraan
إساق نما وحكم يشيد شقكم يشيد عيدا أسكر نما الله وما قرأ يا ماشى لا جسوا عرن ماشى هك هراء لا جسوا ردي يلا هذا هبقى نكودي للرياضية هك بقى ورابعوني صارن ماشى أسيال مردم بيان هكون نقول وعن ذي شيء يا دي لربعان تنا ديجان كاسة أسكر حرب نوية ينو ديجان كيس مع مشو دولة بوكانستي وحلو تكتاوى الظلم وين هذا كل ما ترى إلى النار باتاي وحكلون شيء يا بأنت هيك قيبين السنة يقف بلد الدلي كل با إسلام بيصوص ورنا وش قال لك الدلي دارود بلد الدلي دول بأنت الدلي بحكي ترى مشرة فبين لما كان جرادة دي دت كم حافيستا سيشرف له هيان قفل با إن وحوي وكم النشة كان يا لما كان لو رئيسنا ودار كيسا سورة سبعة مقرس سلام لنا دق بيبي ليهين كوي مجرمين تهابا لسود وين يا نعوس لصين يا إن جوري من الحويلة اللي يصيحين يا قف تيك توك استعمال يا ويل يا ريو قفان مسكين أنا وحلو جيسن ما يو نمك سوى جبويان جرات كحوي يا رجع ودو دوبة أري ما سوى كلا هذا اللي اللي محابيس تايس كسو ديان واللي سود ديني إن شاء الله إن أنت بروسس كسعدون بيحنان يان واللي سود ديني يا واللي بس جارا نقرأ اللي بيشة ونقول وسود دايا وحنا يبلا قاعدين يسود ديني يان نمكاس أو يمكرن ساي يسود ديني يان يسوم بحنا يان مركب واحد ذي شيء قفل الدليل ييو إن إني يربى الدليل هبل بقى مقرن صار أي حالة اللي جو العي وحبك كم كلام وهو دتك على وقع عنا وحص قف كوكع قف وحاكو كع يا رمي شفته ورولا يسفهم إيه مكولا يسفهم ولا يسفهم مي ما فهمت عد وحيد كده جيسر يسفه ما شفته قفل الدليل ما شفته قف مقرن صار أي قف ده قال كتير وحيد قال خد أنت وخد أنت قاس حبت بيستين ولا الدليل ده ونقول ستة وده قال لنا يوين لكن waxa mahbuus soo la qabto la dilay ma jirto waa been warkaas warkaas heega rabta inay awrka ku kicisato oo dadka caadifada noocaas ku kiciyaan dad baa la laayay kasoo kacay sabaayada dubay iska ilaaliye sabaayadna u dubina waxaan nahaag marina waxaan iyagaaba cadawa dhabarkaan idinka toogalayaan odayaashana iyaga ciidankaas wixii meesha ku dhintay iyaga la weydiinaya iyaga miishamay waa hawayo musabbihi iyo ina kaahin iyo salaabaad رقي ميشك السميوي مركات بني السلام يا سلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وما سنتين.